mudabadan ayaa wadi maweelada lo raaciyo ku mirayo xamiirada sida ii mashuulisay ii maada daalisay haddaad moodi khuusar qayba inuu lahayno qaarankaad wax yeesho qodobada lo laydana qaymahaad ka jibisay qoldaduuni qodana qad kalamaha calayna qorigana u dheer yahay adaa qolka qaadiyo ana qaalinaale filamey maryanihi marnaka ma filaanin inaad mayaha ileedahay walow maanta aatirihi isma naqan bareeliyo ayaad muran ka taagtood macsalaama iguu tiri kamana mutaysan axdi aad u meel dayan waxaa dhaanta mayaadhe